kadib boqorkiibu u galay oo uu sheegay in ay muslimiintu soo jabsadeen albaabka badriiqyadiina ay laayeen. imaam axmed gurey baa hadlay oo yidhi, talow waa taa hadda aad ku taliseen, taladii horena dhan buu isaga riixay. ramadaan kariim saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta 42 ee taxanaha buugga Fatuux al-Xabasha. qaybtani 42 waxaan ku soo qaadanaynaa boqorkii xabashida iyo baxsadkiisii. marka hore haddii aynu u soo noqonno dhankii boqorka xabashida inay muslimiintu dhulka daamood gacanta ku dhigeen ayaa looga warramay. buur ku taallay daamood oo ay adag tahay in la fuulo oo leh dariiq qura ayuu fulay. dariiqaas waxa uu ahaa afaaf adag oo lagu magacaabi jiray buraaji. buurta dusheeda ayuu ciidankiisii iyo dhammaan askartiisii oo dhan uu ku habeeyey. albaabkiina ninka la odhan jiray awraaci cusmaan daar cali oo ka talin jiray gobolka fadagaar ayuu taliyo uga dhigay. boqorku amar ayuu ku siiyey in isaga iyo ciidankiisuba aanay halkaas ka dhaqaaqin. isaguna buurta lageeda ayuu joogay meel la yidhaahdo dukhundoora oo magaceedu yahay hoygii maroodiga. haddii aan u soo noqonno dhankii muslimiinta, suuqii waysaro ayay ka dhaqaaqeen oo afaafkii guraaji hoosteeda ayay degeen. ayaga iyo ciidamadii mushrikiinta ayaa sheedda afaafka iska arkay. muslimiintu kolkii ay gaalada arkeen ayay tashadeen. wasiir cadli, balow cabdi iyo kuwii la socday ayaa yidhi, nimankani dariiqii afaafka ayay naga xidheen, dow kalena ma haysanno. hase yeeshee caawa halkan ayaynu baryaynaa, madaafiicda ayaynu ku ganaynaa. kolka ay waaberiga tahayna dagaal ayaynu ku qaadaynaa. kolkii ay halkaa marayso taladu, amiir saxbaraawi maxamed cabdinaasir iyo garaad axmooshe ayaa iyaguna yidhi, haddaynu halkan u hooyanno waxaa xagga dambe inagaga imaan doona badriiqii wasansagadahaa oo inagu xidhi doona masarmashki. kolkaa 2 buurood dhexdooda ayaynu ku dhacaynaa, mana bixi karno mana fanan karno. taladu waxa ay tahay waa inaynu imikaba dagaal ku bilownaa oo aynu buurta kornaa. ilaahayna guusha waa ina siin doonaa. idinka dhex galo aan idin xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar gambareelka furo si ay kugu soo dhacaan dhammaan macluumaadka soo tabinay. aad baad imaam axmed gurey baa hadlay oo yidhi, talow waa taa hadda aad ku taliseen, taladii horena dhan buu isaga riixay. askartiisii buu isku tubariday oo qaab dagaal ayuu u habeeyey. albaabkii uu joogay awraaci cusmaankii murtadka ahaa ayay u dhaqaaqeen. ayagii iyo gaaladii ayaa ismilicsaday. kolka ayuu imaamku afaafkii isaga tegey. asaga iyo ciidankiisuba dhankii xidhigga suheel uu ka xigay ayay u leexdeen oo meesha la yidhaahdo dakhandoora ayayna ku tooseen, asaga oo raadsanaya boqorka xabashida. afaafkiina wasiir cadli ayuu kaga tegey. isna ciidankiisii ayuu dakhandooro la soo gaaray. boqorkuse ma ogeyn in ay soo galeen meeshan, maxaa yeelay waa meel cidhiiri ah oo aanay cidina sahal ku soo geli karin. sidaa daraaddeed boqorka xabashidu inuu goobtaas ku ammaan helayo oo aanay marnaba cidi aaggaas soo geli karin ayuu moodayey. kolkii uu imaamku soo gaaray ayuu ogaaday in ay leedahay 3 albaab oo ay dacan iyo qodax ku tuuleen ilaa ay jag ka dhigeen. imaamku askartiisii lugta ahayd oo uu hor socdo nin la odhan jiray shamsu ayuu amar ku siiyey. oodii la dhacamiyey iyo gaashaamadoodii ayay ku dul tuuleen oo ay ku dul socdeen. kadib afaafkii ayay ka gudbeen oo meel faalal ah oo habboon ayay u baxeen ciidamada muslimiintu. kolkii uu afaafkii furmay ee ay oodii iyo qodxihiiba dhinac isaga riixeen ayuu imaamka iyo askartiisii dhammaan soo galeen. boqorka xabashidu reer Tigray ayuu ku yidhi, muslimiinta uga dheereeya oo uga horreeya inta aanay afaafka soo dhaafin. reer Tigray dhankii afaafka ayay u soo dhaqaaqeen. in ay muslimiintu uga soo badiyeen oo ay uga soo hormareen ayay arkeen. meel cidhiiri ah oo muslimiinta ku dhow ayay istaageen. dagaalyahanadii muslimiinta ayaa arkay oo dhankoodii bayna u kaceen. waxaa raggaa ka mid ahaa sheekh makaayil sheekh dagane, garaad mataankii isagu Soomaaliga ahaa gaar ahaan qabaa'ilka gari koombe, sayidkaygii maxamed cabdinaasir, awraaci aboon, amiir abubakar, awraaci cusmaan cali, kabiir maxamed iyo 40 kale oo la mid ahaa. doox halkaa ah ayayna ka tallaabeen. nasaaradii
ayayna halkoodii ku gaareen. Muslimiintu weerar bay ku qaadeen mushrikiintii oo dagaal qaraar ayaa halkaa ku dhex maray ciidamada xabashida iyo weliba kuwa muslimiinta. Shuunkii Saxbaraabi oo isagu Tigray ahaa lana odhan jiray Tagle ayaa weerar ku qaaday Sheekh Makaayil oo inta uu lugta ka tumaatiyey laftii jabiyey. Kolkaa ayuu warankii oo walcaynaya dhanka kale uga tabiyey. 2 cisho waxa uu gargashaba dabadeed waa uu geeriyooday oo waa uu shahiiday. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabshee. Badreeq mushrikiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Camdu Makaayil Roobeel oo aabbihii lagu dilay goobtii dagaalkii Shimbaraakure ayaa isna weerar ku qaaday Abubakar Qadiin oo ay warmihii isweydaarsadeen. Badreeqii ayaa tumaatidii la helay faraskii Amiir Abubakar oo la odhan jiray Rakhma. Luqunta ayuu warankii ka tabiyey. Warankii buu kala baxay oo mar kale haddana ku celiyey oo gacanta midig ayuu ka dhaawacay. Intaa kadib ayuu Amiir Abubakar Badreeqii Camdu laabta ka tumaatiyey. Warankii oo walcaynaya ayuuna dhanka kale uga saaray oo uu ku foorariyey. Kolkii uu Badreeqii dareemay tumaatida ayay isaga iyo Amiir Abubakar isqabsadeen oo ay legdameen. Nin ay Badreeqa ilma adeer ahaayeen ayaa soo weerartamay si uu ugu gurmado oo Amiir Abubakar ayuu dhabarka ka tumaatiyey. Cabdinaasir baa isna weerar ku qaaday kii amiirka tumaatiyey oo dhulka ugu riday isaga oo faraskiisii kaga dulqaaday. Meel lagu nagaado ayada ayaa u xun Badreeqii Camdu ahaa tumaatidii Abubakar uu afka ciidda ugu daray ayuu isna ku dhintay. Kolkii ay labadii nin saaxiibadood ay arkeen ayay dabada jeediyeen. Muslimiintiina cagta ayay cagta u saareen ayaga oo ka dhigay wax ay dilaan iyo wax ay gacanta ku soo dhigaan. Waxa ay soo qabteen 2 Badreeq oo Tigray ahaa oo midkood ahaa Shuunkii Saxbaraawi ee dilay Sheekh Makaayil. Ninkii Awraaci aboon ahaa ayaana soo qabtay. Badreeqa labaadna Shuunkii Shagara ayuu ahaa oo isna uu soo qabtay khaadimkii Garaad Sadiiq oo ahaa ninkii Shakhra guddoomiyaha ka ahaa. Reer Tigray oo qura 8 Badreeq ayaa laga dilay maalintaas. Muslimiintase nin keliya waxaan ahayn lagama dilin. Muslimiintu 20 faras tiro gaaraysa ayay soo boojiyeen. Intii gaalada ka hadhayna dhankii boqorka xabashida ayay u jabeen. Ninkii Badreeqyada taliyaha u ahaa Ayoociil ayuu ahaa oo la odhan jiray. Asaga iyo ciidamada intii hadhayba way isla jabeen. Kadib boqorkiibuu u galay oo u sheegay inay muslimiintu soo jabsadeen albaabka. Badreeqyadiina ay laayeen. Boqorku kolkii uu sidaa maqlay ayuu fadhiisan waayey oo uu yidhi oo miyaa la dilay Camdu Makaayil Roobeel. Nin nasaarada aad ugu weyn ayuu ahaa. Markaas buu inankiisii oo isaguna ahaa geesi halkiisii u magacaabay. Addoomaha aabbihii waxay ahaayeen 150 dagaalyan oo Nuuba laga keenay. Sayidkoodii ayay ku hor dagaalamayeen. Inankuna sidii aabbihii ayuu ahaa. Intaa kadib boqorku meeshiisii buu ka dhaqaaqay oo dhulka la yiraahdo Daamood waa uu ka tegey oo waxa uu tegey dhulka la yiraahdo ama deegaanka la yiraahdo Waash. Ninkii Awraaci Cusmaan ee murtadka ahaa markii uu maqlay inuu boqorka xabashidu baxsaday ayuu isaguna ka dhaqaaqay afaafkii Guraaji oo waa uu ka daba tegey. Haddaan u soo noqonno Wasiir Cadli oo imaamku afaafka kaga tegey habeenkii dariiqa dhexdiisa ayuu baryey. Kadib imaamkii buu dhaqandoora ugu tagay. Haddana way israaceen oo boqorkii bay ka daba tegeen. Xilli karan ah bay ahayd. Xabashiduna waxa caado u ahayd haddii karantu ay soo gashaba inaanay 4 bilood guryaha ka soo bixin. Waayo habeen iyo maalinba roobku waa u da'ayay. Muslimiintii roobka iyo dhaxantii bay dhex qaadeen. Dhulkuna dhooqo ayuu wada noqday. Roobkii da'ayay awgiis awrtii madaafiicdu ugu rarnayd ayaa dhaqaaqi weyday halka qaarkoodna ay jabeen. Madaafiicda ay wateen markaasi waxay ahaayeen 7 waa ay daadiyeen dhammaantood halka kuwa gaalada ay ka boojiyeen ama ay ka soo dhaceen ay ahaayeen 6 dhammaantoodse waa ay wada tuureen. Dawga oo adag iyo dhoobada daraaddeed ayay teendhooyinkooda iyo agabkii ay wateenba u wada daadsheen. Intaasna boqorkii xabashidu waa uu hor baqacaranayaa. Muslimiintuna waa ay daba gurayeen ilaa inta ay gaarsiiyeen meel la yiraahdo Wiixyahar.
aad baad u mahadsantahay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, la soco taxanaha buugga Fatuux Alxabash, qaybta 43.